waxaan hore ugu soo hadalnay thyroid gland-ka inuu yahay qanjirka ugu shaqada badan jirka bani aadanka in uu door weyn uu ku leeyahay shaqooyin aad u tiro badan kuwaasoo jirka bani aadanka uusan ka maarmin haddii thyroid gland-ka uu ku imaado cilad ama caafimaad daro inay dhacayso laba midkood in uu soo daayo T3 iyo T4 aad u tiro badan ama in uu soo deyni waayo dhacaamada T3 iyo T4 taasoo ah laba saameyn oo aad u kala duwan hadii uu bato iyo hadii uu yaraado thyroid gland-ka mar hadii uu yaraadana dabcan isbedel weyn uu imaanayo kaasoo qofka laga dareemi karo calaamado badan ay soo muuqanayaan hadii T3 ama T4 aad u bataan ayadana ay leedahay saameynteeda kale kaasoo uu qofku uu noqonayo in lagu arko calaamado lagu garan karo in dhacaamada T3 iyo T4 aad ay u bateen anigoo ah Dr. Maxamed Liimaan Maxamed dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isu soo noqod wanaagsan maanta waxaan ka hadlaynaa haddii uu ku dhacdo in thyroid gland-ka aad u hoos maro dhacaamada uu soo deynayo waxaana loo yaqaanaa hypothyroidism T3 iyo T4 ayaa yaraanayo intaan gudagalin waxaan idinka rabaa asxaabay subscribe-ka inaad saartaan inta nagu cusub iyo inta aan hore u saarin waa codsi inaad noo saartaan subscribe-ka taasoo aan u aragna in meel dheer aan geeni karto meel fogna laga dhageysan karo ama laga fiirsan karo barnaamijyaadkeena aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa mar walba iyo waqti walba aan soo geliyo sida ula socotaan fiidiyoyaasheeda wacyigelinta caafimaadka ku saabsan hypothyroidism waa marka uu dabcan uu shaqada uu qabanayo thyroid gland-ka dhacaamadii uu soo deynayo ee aad u yaraadaan taasoo lagu micneyn karo in uusan soo deyni karin dhacaamada ugu muhiimsan jirka bani aadanka ee loo yaqaano T3 iyo T4 waa laba dhacaan oo aad iyo aad jirka bani aadanka uusan ka maarmin had iyo jeerba u baahan yahay in uu helo taasoo thyroid gland-kana la rabay inuu shaqadiisa aad u joogteeyo hypothyroidism waxaa lagu micneeyaa inay hoos u dhacday waxa loo yaqaano metabolic rate falgaleedkii kiimikeed ee dheefshiid ee jirka badaanka gudihiisa ka socday inay hoos u dhaceen taasoo saameyn ku noqon karta caafimaadka guud ee qofka uu leeyahay marka ay ciladooba ama uu yaraado dhacaamadii uu soo deynayay T3 iyo T4 isbedel weyn ayaa qofku ku dhacayo waxaan hore ugu soo hadalnay thyroid gland-ka inuu xooga uu saaro processka loo yaqaano metabolism kaasoo dabcan ah falgalada kiimikeed ee dheefshiidka markuu uu sameysanayo jirka marna la burburinayo wixii waaweynaa oo loo yaqaano catabolism marna la isku dhisayo maadooyin iyo elements qaybihii yaryaraa oo loo yaqaano anabolism labadaas process ayuu hadii jeer uu ka qayb qaataa thyroid gland-ka shaqooyinka kale systemiga uu qabto ayagana waa gaar marka laga hadlayo in ay yaraadaan quantity ay soo deynayeen dhacaamadii T3 iyo T4 ka imaanaya qanjarka waxyaabaha horta sababi karo in uu yareeyo thyroid gland-ka T3 iyo T4 ayna u dhaco processka metabolism rate-kan hoos u dhaco waxa ugu horeeyo oo ka qayb qaadanaya iodine-ka ama maadada jirka bani aadanka ku jirto inay hoos u dhacdo maadada iodine inay hoos u dhacdo sidoo kale waxa ka qayb qaadan kara in uu thyroid-ka shaqadiisa uu yareeyo T3 iyo T4 kuna uu soo saari waayo cudurka loo yaqaan Hashimoto disease waa cudur haddii jeer saameeya qanjirka thyroid gland-ka kaasoo loo yaqaan autoimmune disease habdifaaceedka jirka ayaa wuxuu sameynaa si qaldan inuu la dagaala ama ula falgalo thyroid-ka iyo shaqooyinka uu qabanayay taasoo la dhihi kara in uu ka soo horjeedo ama uu ka hor imaado jirka sida uu u shaqeeyo iyo qaabka uu dhacaamada u soo daayo thyroid gland-ka waxa kale ka mid ah drug toxicity qofka daawooyinka uu iska isticmaalayo oo dabcan aan loo soo qorin kuwaasoo side effect ku noqon karo falgaleedka dhacaamada jirka oo ugu horeeya thyroid gland-ka sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah in T3 iyo T4 ay jirka bani aadanka ku yaraadaan inay shaqayn waayaan ama dabcan cilad caafimaad dar ee ku dhacdo labadii xubnood ee laga maamulayay thyroid gland-ka kuwaas oo kala ah pituitary gland-ka iyo hypothalamus in TSH ki laga soo deynay pituitary gland-ka uu aad u yiraahdo kaasoo uusan la falgelin karin ama uusan ka qayb qaadan karin inuu soo daayo ama uu toos u la falgalo thyroid gland-ka kaasoo soo deynay jiri T3 T4 sidoo kale in qaybtii xubintii oo maskaxda dhexdeeda ku taalay loo yaqaan hypothalamus inay ayadana ciladoodo aysan soo deeni karin dhacaankii ay ugu qayb qaadanaysa ama ay u soo direysay fariintii ee pituitary gland u soo direysay TRH ka loo yaqaan inaysan ayada soo deeni karin haddii labadaas dhacaan ay yaraadaan T3 iyo T4 ku dabcan asagana saameyn ayuu ku noqonay inay yaraadaan qaybo kalena way ay jiraan laakiin waxyaabaha ugu badan ee keenaya in thyroid gland-ka uu noqdo hypothyroidism labada dhacaan ugu muhiimsanayna ay yaraadaan T3 iyo T4 waxa ka qayb qaadanaya saameyn balaaran ku leh jirka inay ku yaraato maadada iodine iyo in uu jiro cudurka loo yaqaan Hashimoto disease marxaladaas waxa loo yaqaanaa in uu qofka uu goiter uu ka soo muuqdo qanjirka uu soo bararo marka uu yareeyo dabcan shaqadii qofka waxa soo bararaya qanjirkiisa waxaana ay noqonaysaa goiter waxa kale lagu arkaa indhihiisa inay barar ku jiraan marxaladaasna waxaan dhihi karnaa inuu jiro goiter la dhihi karo hypothyroidism T3 iyo T4 inay yaraadeen ayaa cadeynaysa qofka marka waxa jirto calaamado lagu arko marka uu yaraado thyroid gland-ka T3 iyo T4 dabcan waxa lagu arkaa in respirationkiisu uu aad u hoos maro inuusan neefsan karin qofkaas heart rate-kiisa ama garaaciisa wadnaha inuu aad u yaraado taasoo uu wadnaha uusan awoodin oxygen ku filan dhanka sanbabada inuu ka helo ee dhiig ku filan inuu gaarsiiyo dhammaan jirka qaybihiisa kala duwan dabcan qofka waxa kale lagu arkaa in uusan wax raashin uusan qaadan karin hadii jeer appetite-ka inuu aad ugu xiran waxa kale lagu arkaa qofka hypothyroidism-ka qaba ama dabcan T3 iyo T4 aad u yaraadeen ayagoo appetite-ka ka xiran metabolism-kooduna aad u yaraaday ayaa waxa jira hadana in ay jiraan ayaa waxa dhacaya marka in qofkaas miisaankiisa uu aad u sii saaido waxa kale lagu arkaa constipated calooshiisa inay aad u fadhiisanayso calooshu qofka inay tahay mid mobility-geeda ama dhaqdhaqaaqeeda aad u yaryahay taasoo ay micnaheedu tahay in aad u ciladeysiin ama aad u saameeyo digestive system-ka sidaan wada ogeyn meel walbo ayuu saameyn ku leeyahay T3 iyo T4 haddii uu yaraadana wax walbo oo jirka oo shaqo socota ayaa isbedel iyo saameyn ay ku dhici kartaa waxa kale oo qofka lagu arkaa in hadii jeer lagu arkaa depression in qofkan uu yahay qof madluusan in qofkan uu yahay qof caajis badan saaran sidoo kale in lagu arko in jirkiisa uu dareemayo kabaabiye badan lugaha hoose iyo qaybahan gacmaha kore peripheral neuropathy loo yaqaan kabaabiyadaas badan hadii jeer qofka waxay u noqonayaan calaamado joogto ah sidoo kale hypothyroidism-ka waxa lagu arkaa in qofka goiterka dhuunta ay aad u soo barartay noqon karto in qofka dhuuntiisa frontal of neck aad u soo kuusato taasoo la dhihi karo goiter hadii ay gabar ay tahay ama haween ay tahay waxa kale lagu arkaa in aad u yaraanayso imaanshaha caadada ama waqtiga caadada imaan lahayd in la waayo oo waqti qaldan ay imaado muddo ka bacdi ay imaado in yar ay ka imaado taasoo menstrual cycle-keed uu aad u qaldan yahay waxa kale calaamadaha kamid ah in qofka ay indhihiisa oo mix edeema ay ka soo muuqanayaan ay aad u soo weynaanayaan taasoo si gaar ah calaamadaha lagu fahmi karo waxyaabaha kale waxa kamid ah in skiinku uu noqonayo mid daraaya ah skiinka difaaciisa jireed inuu aad u hoos marayo anigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed halkan ayaan ku joojinaynaa waxyaabaha sida gaarka u keena T3 iyo T4 marka ay jirka ku yiraadaan marxaladaas oo loo yaqaan hypothyroidism. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.